soo dhaxanka laga soo ururinayo halkan la silsilad ku xidhan tahay ku taamila qaadan nin walowba ninka soo taamila qaadis magaraysa marka uu ka dhashay ee ehelkiisa ahaa iyo kuwan la leeyahay walaaladii iskaaga yimaadabe kuwa gooj cadeeg jooga ninka ku taamila qaataar jalo ina kaahin iyo salabaangaar iyo giirri iyana ka yara commission waxa laale waxay idin qabanayaan iyo cali bare iyo ninka la yiraahdo ina bootoro darajada ku qaadanaya me ninkii la oran jiray yahay bas idinka un baa la idin shidaya iskaga soo bax ilaahay haddaa garanaysaan oo ay islaantiin ninkaa ku taamila qaata iskaga soo bax intiina hadhay iskaga soo bax wax qaran la yiraahdaa ninkaa kaga quus somalilan waxa la yaaa kuwa habara wale diyaarada isbishara la saara isbishar taiwan diyaarada isbishara taiwana yaa la saara mise lafu xitay kuwii lafu burbureen lafu aan ahayn taasina waa taa midda kale ina cidin ninka la yidhahdaya korba qadaraasay ku qaateen xabaalihii berbere in la faro oo lafaa la gurto waana aragteen dee waa aragteen lafahaas imaaraadka la qabadsiinaya yaa lafaha waxaa la qabadsiinaya imaaraadka marka imaaraadka la qabadsiiyo marka imaaraadka lafaha la qabadsiiyo isagu shubahnidii soo geliye egeg ina kaahin eegadeero gardaradan idin sheegaya gardarada sokeeyaha rag baa geesdhiciid u leh gardarada sokeeyaha kor wariyaa mujrim calaamaha la kaayifiyo iftiinka ku qudhun oo googo ilaah baanu kuu barinay ilmaadee hayaalo balilaaga kir bal ilaah aga ilmaad hayaa ii kaag waayahay bal ila dhegaysta mushil ina xinif hay-addan barakacayaasha barakayacali ayaa isaaqay iyo orobo iyo baa la ururin doona lagu sheegi doona dhubahanteed waa ay bajada ku samaysaa ka taxadir dhumaantow taana waa ka taxadiraysaa waayo meeshani waa meel lagu kala guurayo wey nimankani waa gafanayaal is urursaday oo cid walba leh gafanayaal is urursaday weeyo cid walba leh ilaahay baan kuu dhaariyay xumaanta intaa leeg uulahaa cabdiraxmaan ciro ayaa siiyay mushahar oo xamar bay ka yimaadeen gol aanu keeni doonna waxaan makhraati lahayna waa raajacsan yihin ilaahay baan ku dhaariyay me nacay iyo miyaan ahayn hayd reerkaas oo niman guruub ah oo is urursaday oo heyda ay meesha isugu yimaadeen anigoo raatix raacayay buu wixii aan soo bartay militarinimada oo ahaa hadda waa sahankaa la baray ma aha hadal la ururiyo waa basaasnimo sahan ma haddaa taqaano sahan haddaa taqaaniin waxaanu leeyahay waa lay baray waa sahan laakiinse reerkooda baha walaya way faaliyaan ma bay istijaysiyaan makaasay dadka istaba mariya waxa noocaasi mooyaane kuwan daba joogadi marba nin bay istaba mariya sahan baa la baraa sahankuna waxa weeye markaad intaad kootara baanayso kuwa qabqabanaysa dee dhulbaanta qabqabanay kuwii dhulbaanta qabqabanay qaar iswaalaye waxaas soo barta inta soo saanisa meesha madaaficdu taal meesha ay yaalleen tegnikada kale ifatarigu meesha joogo meesha saadku yaallo waxaan soo qoru ciidankii u la imanaya waxaa loo dhiibaya ninka blanka dhiga blan war blank shaxr halka laga gelayo caynkan kaasina shaxr u dhigaya abadulla kaxaysanaya alaabti wata oo ciidamada nin walba dee taliya loo sameeyo guuto kasta guutadaas halkaasi galisa guutadaas halkaas maxaa la soo baray anoo ku shaqaynayay mujrinimadaydii hore yaa
مجرنمدي سو كي عري مركي بري هول عدي اي قلبيد يا دولار قمنديد كعشي اي دولار كان ديمكا يرينيان او عرين ماشي دولار كان ديبلي سنين ني مو برضه منافقاته يا بانتا يا نعيبك يا كرنك سيدة كمشتا اللي أحبه يا سيدة عن دريرادة اللي أقبها بي يا كرنك يا سيدة قيس يا الليلة أي أدبرت ما قرأ إيسا ولما أنا نعرق ومن أنا نفلين نغير يوسف أي عن دريرك بينا يا نغير سمطر والله يبقى أنا نسلعين هل قصي مرأي أما إنا نغير يوسف أي قوقرات نغير يوسف قويني كما أنا نسلعين كما أنا نسلتوسي ما كرنسا مركا وحان لا مجرمو وهي الشيغيس يوهي اتكو هدس يوحان ما انت بعي والموغا شاكي تاسينا واتا وحان كلا الله اللي يابيش السمرون نكر إلا على ورابع يساو مدحوين انو مصعدو وحان كلا انو مصعدو كيشيرو مرم بستان لباتن كوباو قران لباتن كاسال ايو ديريين اللي غير فعب نبدري ايدا سلبو كلي ويقول لي دد با لغا قونا دد با اسعيب له دد با عين كان محان لها اذا ماذا قرن كهو مهد علينا مركان لين دون ايا انو يدين يراه دو انو كو سودا اللي دين قلي وقا اسكين نفساس لغو دعين وكو فرح سنا ما انتنو ويدا دان نبت قلي ايو حلاشون نعن ايدن لسو دونتو ايو هاي سكو با بيني اسكو سوري نكا اسكو سوري نكا اينا على ورابي وانمك منافقة كريئين كريئين وأنا كيشال إن هذا هادي وين تجي يا حبب بان صلا وكي أفكي من أفكي سكلا ما نجا كي يعني مرك الله بعثك الله سيان أفكو لك هذا الله بعثك كون مرك الله سيو أفكو لك هذا ما أنت كوي الروح هذا أنا أقول لبي لبس لنا ده نتكوين بس بقايو مرك هاي المادة هيارو وحندي شيء يساق وحماشة قصة هذا ووسيب الوروي قرآن وحن لا بلا هيسود لي يا عرفتها ايه دي سامر هذا حبر شعرنا هلك كنا عن عليه ذي وحن لا حبر يونس ما كان حد سو حبر شعره ايري دي نيان صور انا مفروض بني في شيء حجال ايدين معها درس ما ايدين لا معها ضغط ما ايدين معها مفروض بني في شيء تد مرمد حلال واتشرا لكن سلمك كان كوفي هذا يا سياسة لا ايدين صور شغل نعيد كيني ماشي بالجوبة deki kutina yema kataa kartay dagal nin aakhira ugu diray rumbaan haddo wax habar jacalo anaga idin la hadlayn oo habar jacala niga jooga garra anaga shannina ummada kale ayubi arab iyo etol jacale iyo iraanka ka haysta dad doonisa laakiin sir nimanka siyaasiin taa halkan jooga iyo kuwan cumamadaas ee salaadinta ku sheegaysa idinkaydu ku maqan yiinba an rumbaan di sheegay way hadaan idinku maqnay sidii lagu leeyay dadka ka hadli lahayeen waxa socday ka hadli lahayeen laascaanood bay ka hadli lahayeen habar jeelana meesha baa waxay u fadhidaa risq qadul baahantay oo Soomaaliya ku leeyay qaadato wax kale ma socdaa habar jeel balkeen giir ee faraxsan ka waran qasam mar walba telefoon ku halgay raada waad ka warantaa Cabdirsaax hada tuuye waa dadka noocaas ah qaba dadka noocaas ah ayaa la haysta hebel bay iga hebel bay iga tigi ma garanaysa marka waka ya marka waxaan dhale aan soo gelin saak aan idii sheegay meeshan waxa ka socda waad aragtaan meeshan waxa ka socda waad aragtaan bal mid bay soo daba soo qabsada hadaba من دلالة الصور يا حبيبي ياسر السلام عليكم سلطان عليكم السلام والرحمة وحوي ودلالة دلالة كان إن إله سبحانه وتعالى وحكتر طلقة الله آمين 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 قف السلام عدالي oo maxaa ku sheegay dulmiga la dirayo Ilaahay subhanahu wa ta'ala ma aragta ma ajri had sanad ka sii waxa kale anaga halka ee koonfur aanahay
دك وقوي ما ركت يا دقمر وذا دب أهل عقل يا النقانة دب أهل الحكمة لكن هذا ما عن أكا ياين قضاء إلا دقاركوب ما ركت يجو أيضا ذلك يجين إنه بهد المادان أو كميس كجيران أو دك وذا لدباسي أو وحا وحبا أفجرين أيضا قرايان سيدا هذا أصل ما بيستطلقا وذا مركا بيطوها إن وأدبن وقم عليه من كدعوة وأصغ دعوة أولي تأو دباستي سنة دنا الحبسي أو في البلد اللي هو حري آدم وقم عليه دم دم وقلي ما قرنا أي كل يمشي وقارين ما كاد نسي مركا بيطوها إن هو عاد يعد له وقم عليه إن هورج على إني دبقة بتوهي أهل كلام قسم عليه أن قولها بلا وحيتها إن دفكي إنتي حافظة لغا دكتي فوجع دلوغو شوهي أما درسك دلوغو دري ماهي إنتي كلانا محاقو شيغا لليهي حريا الله سمينا ياهي وحا لغا ديغا ياه بحانسيه قحي فالغا ديغا ياهي ولعقبا لغو قادنا يهي أدها مارك المشارع لغا قادنا ياه مارك مجيان هبرجع لو إنتي لو بهدلو وبسكود الله بعض إياه أما شرف كودي أيه قبل لو بهدلو تبقى ده دب عن وجب كونا سنين أي هرك عن بعثنا سيمتان وين دب كونا سن أو ترب بدن ودليلين وقبيل فن ودخل مجرت قبيل ودونا سن مجرت لكن وحلوك الهر مرة ما قبيل كدب ونا سن إهرمود إنه قلنا ويبد بعدين مرت إنا دب كونا سناء صوب حال ومضي بالبالية إذن كأصنع إلى هنا عن كبرين وي ولو مارك مزوها إن شاء الله وحكورتا وحكورتا جرادة لو الوريتشنا يا حمر ما هذا رولهي جرادة وحاوليا نوط باشا عالم كي يوحى ماشا كجربة and oo ayagu waajibaadkooda way gudeen laakiin ninka meesha jooga waa nin aan oranayo Soomaali amalkeedu isma amalkii xuma ee dhaqankumadii anaga muslimiin ah walaalaha ah ehel ah aan dal iyo dad iyo maamul aan yeelo wadaadiyada dhan ay naayayso li amalkayaga xuma shacab ahaan ka shacab Soomaali ahaan oo qof ah ayaa madaxweyne noo ah garanaysa وبهدلaya asagii wa bahdila waxba uma tarayo ama talada asiinaya waxay tahay gaasho dulbahaanta iyo garaadada waxa wixii idin la gudboona waa samaysan waxa aad raadinaysiina waa wax Soomaali oo dhan u dhan ah iskaga soo guriyo noqdo halkii aad joogteen ku soo guriyo noqdo idinka Soomaali maanta badbaado u ah boqol sano korta badbaado ugu noqoteen oo maxaa ku sheegay kii doonayay waqooyiga Soomaaliya oo dhan inuu wada gaal iyo faansa ka dhiga aad ka yureysan maanta dabaqadashada Soomaaliya ee garaadada idinka u taagan Soomaaliya oo dhan baana ma arkay idinku raacsan oo garabkiina ah soo noqdo madaxweyne meesha ma jiro idinka noo madaxweynaha soo kaado sax marka maxaan ku sheegaa saas aan leeyahay habar jacaylana ilaahay waxaan ka barayaa dad wax garada oo adoo kala oo rag leh oo dumar leh oo dhalinyaro leh oo duqow leh intay u soo kacdo waxani wax ay xaq u lahaan karto ma aha in sidaa loo bahdilo in ubadkeedu noha meel micno dara ah ay ku baaba'ayaan tarab tarab oo la leeyahay war waxa kan halka lagu shubay xaalada laga dhigtay talaba waa alladi dariiqada laga soo qaaday ama waa dhahel iyo walaal iyo aqrabo lahayd intii hartana la leeyahay xariir loo oodayay waxa laga dhigay dhulbeenti iyo qaxayo mashaariicda ay muhiimadda arrinkaas waa arrin aan ma aragta aan munaasib ku ahayn beesha wanaagsan ee culimiyada caamale
waxa sidaa wada waa in laga hortagaa oo beesha sharafta leh la badbaadiya adiguna ha ka caajisin kuwa garbahaada noqdo oo ummadda kula badbaadiyana ilaahay maaragta ha ku sahlo oo maaragta ummadda kula badbaadiyo aad baad inaad argagixiso maasanta anaa mudan maasha allah maasha allah waa maqlaysan waad aragtaan marka waxaan leeyahay habar jeclow inaa xinif inuu hay-adaydu ku furto hay-adu dastuurro loo furtay uu yidhaahdo kuwa dadkii qaxuntiyada ee dhulbahantee ka qaxay lascaano wanag annaga hayna taa laydinku soo wado ku socdo ku soo toosa oo guuleed hoteel iyo maasuur iyo casood laydinku tashaday dhigaadna ilaahay baa kugu dhaliyey dadna ilaahay baa kaa dhaliyey maanta waxay maraysaa inaad tiraahdaan dhulbahantihii qaxootiga ahaa ayaanu constrictionkaasa soo baxay halkaasa laydinla maraya halka laydinla maraya waa halka afar nin baa laydinla maraya waa salabandhayba ama yuhuud saa u taqaanin waa majrib